waxa la yidhaahdaa salaad waliba sida kuu qabato ayaa loo tukadaa. Ramadaankii la dayn maayo waa la soomayaa, coronavirus loo dayn maayo qolyaha dadka. Kusoo dhawaada marka le barnaamij gaar maanta waxaa marto nooga Sheekh Cabdi Sheekh Axmed Nuur iyo Sheekh Cabdirasaaq oo magaalada Seattle maanta live nagala qaybgalaya barnaamijka oo aan kaga hadli doonaa bisha Ramadaan. Intaynaan gudagelina horta barnaamijka qaybtaas waxaanu horta jeclaan lahayn inaan laba kelmo inaad in yar ka tilaahaan arrinta soo noqonaysa ee dhalinyarta saameysay, gaar ahaan dhalinyarta Soomaalida ee gobolkan ee dad qaar ka mid ah dhowaan ay ugu dambeysay maalmihii hore inay qaar ku dhintaan magaalada Seattle. Bismillah sallallahu alayhi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa sahbihi ajma'in. Mar labaad walaalayaal, waan idin salaamay meel kastoo joogtaan, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle, Washington iyo North America intaba. Sidoo kale sidii dhalinyaradeena dhibaato badan baa iska haysata, waxay ka mid yihiin bulshada waddankan baynu ka midnahay. Meeshii aad ka mid tahayna waa juz'un laa yatajazza' baa lidaa dadku oo ma kala go'i karaan. Wixii la yahayba waa la noqon. Akhlaaqiyaad badan oo halaabi way iska halaabi. Gaangis iyo dagaalo way soo bixi. Waxyaabo badan baa runtii laga baranayaa. Dhalinyaro badan baa inooga maqan haddaan nahay waddamada reer galbeedka guud ahaan. Habow sii banaadaan waagii hore Kennedy iyo London baa u badnaan jiray. Minnesota taqriiban Seattle qaybi kaga jirtaa. Hadda waxaa u dambeysay Maxamedow maalin dhaweyd ayaa masaajidkeena Abubakar hortiisa ayay laba wiil oo macalaa safar shadiid aad aan ugu xunnahay Soomaali ah ayaa meeshaas isku dilay. Dabcan dee labaduba way hubaysnaayeen, kuwa xuroo dhex maray ilaa hadda ma hayno, laakiin waxaa meesha ka muuqata inay dad is yaqaana oo horeyna maaragtay howlo usoo dhex mareen inay ahaayeen. Qadartiina waxay noqotay wiilashii mid ka mida in meesha uu lagu dilo ku dhinto. Waxaan rabaa inaan runtii uu labadaba aan iraahdo qolada wiilka dhintayna, hooyadii iyo family uu ka dhintay, samiriye iimaan, Allah ka siiyo wiilay soo koriyeen oo kusoo rafaadeen ba meesha ku tagay. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala samiriye iimaan, Allah ka siiyo bedel khayr qabana Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha siiyo. Qolada kale nafteeda oo wiilka wax dilay ma walwala ah, oo ninkii nin qof dilay isaguna dhiig islaam galay, maanta walwal yari uma yaallo. Marka iyagana Ilaahay subxaanahu wa ta'ala umurtooda ha fududeeyo, Allah ha inaga qabto dhibaatadan taagan iyo dilka iyo colaadda iyo meel walba aan joognaba Allah inaga badbaadiyo, mujtamaceenna dhibka Allah ka badbaadiyo. Barakallahu fiik. Kulley tabar culimmadu way ka wada hadli doonaan dib baan insha allahu tacaala, haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala cuduradan naga dulqaado, bisha ramadaanna laga baxo, yaa arrimaha sida wax looga qaban lahaa insha allahu tacaala looga hadli doonaa maxamed. Insha allah, insha allah, waan rajaynaynaa kulle culimmada meel ay ka maqan yihiin wax ma hagaagaan. Marka insha allah idinkana dadaalkiina ilaahay ajra idinka siiyo. Waana jeclaan lahayn maadaama waqti adag ugu jiro bil rawdaanna oo soo galayso inaanu barnaamijkan maanta aanu muhiimadda aanu saarno wacyi ku saabsan xagga rabadaanta, maadaama oo waqti adag ugu jiro ee dadkiina waxyaaba badan ay saameeyeen. Markaas Axmed Nuur baan kusoo dhaweynaya qaybta bal inuu isaga noo yaa. Jazakallah khayr maxamed. Waa umaal celinayaa fadilata Sheekh Cabdirasaaq gooni khayr allah siiyo. Runtii wax badan dhalinyarta koog aag noogu sii dhex jira. Waa sidaa sheekhu sheegay, insha allahu ramadaan haddii uu inaga baxo, insha allahu bishii ramadaan oo ta khayr badan oo shayaadiintu xirxiran yihiin oo rajaynaya in cibaado la wada jeedsada waan gelaynaa, laakiin wixii ka dambeeya in umuraha aada looga tashado laysaga yimaada ayaan insha allahu tacaala dadka ku wargelin doonaa haddii allah idinku kuna sii wargelinaynaa. Maxamedow ramadaankiibaa yimid, ramadaanku insha allahu tacaala khayrkiisu wataa. Inkastoo ramadaankan uu leeyahay dacmi khaasah iyo si ka duwan siyaabihii hore, waa ramadaan si gooni ah loo soomi doono oo si gooni ah loo tukan doono oo si gooni ah loo afuri doono. Waxaynu baranay, waxaan malin taariikhda intii uun dadka hadda nool ee ugu badan ay noolayd, waxaan filay ramadaan aan masaajid la isugu imaanayna way yarayd ama maba dhicinba. Way jiray xilliya meelo qolaada ay dadku joogeen oon laisu imaan karaynin. Ramadaankan marka waxaa inoo gelaya insha allahu tacaala, horta waxaan rajaynaa bisha ramadaan inay maalinta jumcada ay bilaabantaba rajo laga qabaa. Insha allahu tacaala culimmaduna meel ay joogaanba way idinla wadaagi doonaan haddii allah idmo.
ميديا أم بها دادتك ويسوق بي هل روض الصعودة إن شاء الله وكاسي علمه دو ميلي جوغان بوطن كيني أفريكا ميلكي تايبا لاليسو كسو قد بين دونا إن شاء الله تعالى أريد أن أصاب سنمرك رمضان كوحو نوي من إنك أو مساجد أن تغيينين عن تراويع وآذين عن كأفرين عن كالسحورين رنتي وهول آذي آدرين كذولة وأرهن أن مركة قارس أورنكرو نعمتي مساجد أي لهاية نمعوين كي مساجد هذا لو برا رغية dad badan waxa laga yeebay masaajidku qiimaha ugu fadhiya dadka inayna ogeyn meesha bulshadu soo timaado meesha ummada laga maamulo meesha ummada laga hoggaamiyo maanta waxa halka maxamed oo dadka salaadii xitaa maray soo gashayeen garaneen soo wacyeen barkii oo dhahay goormay salaadu soo gashaa marka meeshaas dadka oo dhan laga hoggaamin jiray laga maamuli jiray laga wargelin jiray wax keeli jiray wacyigooda culimada maroba kula kulmi jireen marka masaajidu oo xiraba maanta marka ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka baryeynaa in dib la inoogu furo dhibaatadan corona virus ee dibka jira ilaahay subxaanahu wa ta'ala inaga qaado laakiin intaas waxaan uga baxayaa anigu shacab rizaaq uga bixi doona hadii Allaah idmo waxa la yiraahdaa salaad waliba sida ku qabato ayaa loo tukadaa ramadaankii la deyn maayo wala soomaya corona virus loo deyn maayo qoliyaha dadka ku soo dhex tuuray oo fataawa khaldan ayay soo geliyeen oo la leeyahay corona viruska dadka uu daciif hadii wuxuu qofku waa inuu biyo cabo waa inuu cunto cunaa inuu daciif noqdo lama ogola waa in cuntada la cuno ramadaanka la afur arimahaas wax ka jira mal qofka hadduu marad yahay uu jiran yahay ayuu afuri karaa mana jiran alxamdulillah dad caafimaad qaba ilaa aad ka jirato ma uu afuri kartaa sidaas daraaddeed insha allahu waynu soomaynaa haddii allah idmo salaadiina insha allahu waa tukanaynaa salaada waxaad runtii ah nicamta ilaahay dadku inta badan salaada sunnada ay ka walwalaan laba salaadood oo labaduba sunna yahay bay dadku qalbiga inta badan ku hayaan midna waa taraawiixda midna waa ciida laakiin markaad si kale u dhahdo labaduba waa laba salaadood oo sunna taqriiban marka waajibkii ka weynaa oo jumcaha ahaa ayaan maanta jirin oo laysu imaanin waajibkii lamidka ahaa oo jamaacada isu imaanay masaajidka oo rag isu baan laysu imaanin marka waxaa ka fudud taraawiixda habeenkii laakiin insha allah waxaan dadka u soo jeedinaynaa taraawiixdii iyada oo tahajjud idiin ah gurigiinni aad joogtaan tukada salaad kasta oo la tukado bacda alcishaa ama ku magacow salaadu taraawiix ama salaadu tahajjud ama salaadu leyl ama salaadu witri kulluhum dhammaan waxay noqonayaan salaadu leyl baa magaca la iskuwada yidhaahdaa marka mar haddaad gurigaaga joogto cishaaygaaga markaad tukato iska tuka salaadii ilaahay kuu qadaray gurigaaga ku tuko ilmahaaga la tuko reerkaaga la tuko haddaad qur-aanka xifdisan tahay alxamdulilah haddaadan xifdisanayn musxafka ka tuko bacdu lculamaa waxay leeyihiin ibnu baas iyo keyrkii waxaaba u fadli badan qofka hadduu tadabburkiisu ku imaanayo inuu dadka qaar badan waarta masaajidda markii lagu tukanayo way iska hurdaan waa hamaamsanayaan uu maqan yahay qofku biyu soo cabay cuntuu ka soo dhargay isaga dhanba markii la taagan yahay uu iska meel la maraya ma oga laakiin haddii adiga takliif lagu saaro le kitaabka qur-aanka qaado oo akhri lagu yidhaahdo waxaa laga yaaba in miirkaagu soo laabto marka kitaabta ka fiirsada insha allah qofkaan xaafid ahaynow kitaabkaaga qur-aanka juskaaga habeenkiiba ka akhriso gurigaagana ku tuka insha allahu tacaala sheekh cabdirasaaq baa insha allahu tacaala ku wareejinaya sheekha fadal sheekh cabdirasaaq barakallahu fiik bismillahi raxmaani raxiim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين جزاك الله خير دكتور فضيلة الشيخ أحمد نور سيد الشيخ أبو الشاقي سنة كان بشهر رمضان سنة دي هو يكد ودهي وحالنا مودا إن إلهي سبحانه وتعالى أضمها وكإمتحان دوره عبادة للي ما له في وقت الشدة waqtiga dhibaato ay jirto way ka fadli badan tahay cibaadada lala yimaado waqti rakhaa waqtiga barwaaqada iyo lagu jiro wakadalika qofka cibaadada macal jamaaca uu la yimaado oo masaajidkii laga ogahayo oo dadkii oo dhan ay tukanhayaan iyo cibaadada khaaska u ahe gurigiisa uu ka ogahayo asaga uu keligii ogahayo way ka duwan tahay waxay tusinaysaa qofka iimaankiisa ay tusinaysaa saa darteed in marka ilaahay subxaanahu wa tacaala
dhibaatadan ha naga kor qaado masaajidda ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo furo haddana dhinaca kale waxaad moodaa in addoomaha la imtixaami doono qof walba markaa ku dadaalo sidii uu u cibaadaysan jiro ilaahay uu u caabudi jiro subxaanahu wa tacaala bisha ramadaan inuu gurigiisa ugu cibaadaysto oo salaadihii marka koowaad faradka ah inuu ku dadaalo inuu waqtigooda ku tukado inuu jamaaca gurigi ka oogo caruurtii iyo xaaskii iyo asagii haddii ay dad dhallinyaro isla degan ay yihiinna ay jamaaca gurigi ka oogaan in lagu dadaalo in guriga inta la fadhiyo laga faa'iidaysto oo bisha qur-aanka aada loo akhriyo waa shahru qiraa in lagu dadaalo in cibaadada habeenkii alla badiyo haddaan mar camal jirin oo maalinkii lagu mashquulaya ayna jirin waqtigii cibaadadana ay joogno oo bishii ramadaan ay tahay in aada habeenkii loo cibaadaysto.